haweenaydani waxay toogatay laba nin oo ay jacayl wadaag ahaayeen. Masayr awgii ayay nolosha u dhaafisay labada nin. Waxay ahaan jirtay sarkaal looga haray toogashada iyo basaasnimada. Ciidamada Kenya ayaa ku guuldareystay inay gacanta ku soo dhigaan kadib maalmo ay iska ilaalinaysay shabaqa booliiska. Warbixintan ayaan ku falanqayn doonaa sheekada haweenaydan askariyada ahayd. Fadlan like saar bogga Maxamed Muuse Tarsan siina faafi muuqaalkan. Mahadsanid. Karilin Kingungu waa haweenay askariyad ahayd oo ka tirsanayd waaxda dambi baarista booliiska Kenya, iyadoo ka hawlgeli jirtay kiisaska maxkamadaha la xiriira gudashada waajibaadka loo xil saaray. Ayay ku mudatay in loo dalacsiiyo sarkaal ka mid ah booliiska, isla markaana laga soo bedelo wadadii tareenada ee ay ka shaqeyn jirtay. Karilin Kungungu waxay ahayd gabar geesiyada oo si wanaagsan u tababaran oo khibrad leh, oo weliba halis ku ahayd toogashada, basaasnimada ama xuuraanka ka hor intaysan ugaarsan booliisku. Markaasoo ay si bareera madaxa uga toogatay laba nin oo ay midkood aad u jeclayd. Kingungu oo ku hubaysan qori AK-47 oo dowladdu ay leedahay iyo baastola sharci darro ah ayaa guri ku yaal Nakuru, waxay ku dishay laba alif le booliis John Agrino oo ay aad isu jeclaayeen. Waxaa la aaminsan yahay inay caro masayr ka laalatay nolosha u dhaafisay askarigan. Isla markaas waxay u jihaysatay magaalada Juja oo 200 kiiloomitir u jirta magaalada Nakuru, halkaasoo ay hoteel ka kiraysatay, waxayna qolkeeda kula ballantay Biru Ranjua oo ahaa ganacsade 32 jir ahaa, kaasoo shukaansan jiray markii ay ka howlgelaysay qaybta booliiska ee maamula wadooyinka tareenada. Waxaana uu saaxiib la ahaa askarigii John Agrino. Waxaa la sheegay inay hoteelka casho iyo cabitaan ka dalbadeen ka hor intaysan saqdii dhexe madaxa ka toogan ganacsade Biru Ranjua, waxayna meydkiisa uga carartay qolkii ay hoteelka ka deganayd. Mid ka mid a shaqaalaha hoteelka ayay u sheegtay inay soo iibsanayso adeeg ayna wax yar kadib soo noqon doonto, balse haweenaydan ayaan dib loogu arag hoteelka. Tallaabooyinka lagu baadigoobayo baxsadaha ayaa ka bilowday heegan la geliyey booliiska iyo sawiradeeda oo la faafiyey, waxaana la xoojiyey ilaalinta wadooyinka waaweyn oo ay ku jiraan magaalooyinka Nairobi, Nakuri iyo Ilduri. Si gaar ah howlgallada ayaa u badnaa jidadka halbowlaha oo ay socodka magaalooyinka Nairobi iyo Mombasa. Sarkaalka waaxda dambi baarista ismaamulka Nakuri Intani Sanjuti ayaa yiri, waxaan ka ugaarsanaynaa miyi iyo magaalo, sharcigana cidina kama dhuuman karto. Wadooyinka waaweyn, hoteelada, guryaha jiifka ah iyo meelaha kale ee aan dareemayno inay ku dhuuman karto ayaan ka howlgelaynaa, mar dhow waan soo qabanaynaa, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey sida lagu baahiyey wargeyska Nation. Waxaa kaloo la sheegay inay damisay telefoonkeedii gacanta si aan dhaqdhaqaaqeeda loola socon, taasi oo xaaladda ka dhigtay mid adag. Booliiska ayaase si kama u toogtay haweenay lagu khalday askariyadan. 7 maalmood ee lasoo dhaafay, Kingungu waxay iska ilaalinaysay shabaqa booliiska, taasoo keentay su'aalo ku saabsan waxtarka iyo xeeladaha booliiska, balse maanta ayaa meydkeeda laga helay gurigii ay ku soo barbaartay oo ku yaal magaalada Elgeyo Marakwe ee gobolka Rift Valley ee dalka Kenya. Waxaana arrintan ay soo afjartay baaritaano asbuucyo qaatay oo ay ka qayb galeen ciidamo kala duwan, kuwaasoo raadinayay haweenaydan oo lagu tilmaamay inay halis ahayd oo toogashada aad u taqaanay. Saraakiisha dowladda Kenya ee baaraya kiiskan ayaa ku tilmaamay mid la yaab leh, sababtoo ah hal qori ayay u adeegsatay dilka iyadoo ku waysan bastuurad la soo xaday oo ay ku jiraan 14 xabadood.